كلهم وعروا وناكسن ذي لها انتين با غيرتا هو ذا نقل حدو داي ومركلا جي برامج كني فاقدا دا وراركا قضو بدا دا وراركا انا اكو مغلي دومتا انو حاكم دا تقال لو علوسة ودا حيا عدا مدا فارا عدا مدا اولا حرينتا ورميا يا كاسعونا يا حدودك ودا حيا لبدا ديقان وارمدا يا احمارا دا دولدا ايتوبيا يا هشيسكي يا كولجي تا دولدا جبوتي انكا دكدها shaqtay inay dib uga isku sameyn doonto iyadoo labada dowlad oo khilaaf ku hayso kala dhaxgalay deegaanka Soomaalida maalinimada shalayd waxa ka dhacay shir loogu magacaabay inuu yahay urur goboleedka iyagaa ayadoo dowlad Soomaaliya ay gabi ahaanba shirkaasi ka maqnayd dadka Soomaaliyeed si weyn isu weydiyay waxa dowlad Soomaaliya ayna uga soo dhex muuqan shirkaasi oo looga hadlay dhanka ka faa'iideysiga biyaha dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf weyn ayaa ka taagan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaxmar ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo taliyaha guud ee ciidamada iyo booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qaaday talaabo culus oo si weyn ugu xaraajisay madaxweynaha deegaanka Soomaalida qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliland iyo Itoobiya dhanka Israa'iil ayaa lagu hayaa oo iyadana war kale aan iniga hayno Puntland dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso oo dhimashada dhaawacba ay ka dhasheen qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna barnaamijka waxay kala qayb galayaan labada muxallal waa Korneel Farogood iyo Gooni Soorwada saaxiib ayaa leeyahay mar kale waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya waxaan soo dhawaynayaa saaxiibkay saaxiibkay Korneel Farogood Farogood oo Itoobiya wali xaaladda siyaasadeed way cagaarantahay khilaafkuna marba marka ka dambeysa xirka ayuu isku sii jareeraya Itoobiya kulba meel kale ayay ka furanaysa dhiilo colaadeed ayaan Itoobiya markasta ee kasoo baxaysa laakiin waxyaabaha warkeena ku qaada dhigayna waxa waaye ciidamadii oo walaalay xoreynta Oromiya ayaa waxay leeyihiin waxaan difaacaynaa Oromiya waxa ka difaacayna axmaaro axmaariyada dowladda haystaan weyn laakiin waxa la hadda ciidamada jamhuuriyadda ee Oromada waxay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka axmaarada faana ayaa la dagaalamay muqaalay baynayna waxay ku sheegeen in ay ciidamada faanada ay ka xorayeen deegaano badan halkaana hadda labadoodu ay ka taagan tahay sidaad wartay Farogodow ee dagaalka labada jamhuuriyad ka dhacay ee xuduudaha labada deegaan ee qolo walba leh madax banaanida deegaanka ay difaacayna horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee meel walba oo ay joogaan sidoo ee Addis Ababa waxa weeyaan warka dhilada leh ee mar walba iska daba imaanaya ee ku saabsan mustaqbalka Itoobiya iyo waliba labadan qoomiyadood ee inta badan ma garanaysaa muddo dheer soo wada noolaa gaar ahaan magaalada Addis Ababa waxa la yiraahdaa ganacsiga ugu faraha badan ee dhaqdhaqaaqa iyo guryaha ugu faraha badan qoomiyadda Amhaarada iyo qoomiyadda Oromada ayaa ku leh tigrigu gadaal ka imaad bay ahaayeen oo 30 sano ugu dambeysay bay gadaal in wax badan ka dhisteen laakiin waxa weeyaan magaalada Addis Ababa ee arkayso labada qoomiyadood ee iskale waa Amhaaro iyo nimanka lagu magacaabo iyo Oromo weey hadaba dagaalkani waa dagaal qoomiyadeed weey ma aha dagaal fudud ma aha nimankii loo oran jiray OLA meeshii laga rabay inay dagaal ku qaadaan xukunka Abiye Axmed oo ay Addis Ababa toos u weeraraan ayaa waxay ciidan lahaayeen waxa isugu geeyeen xadka Oromadu ay kala wadaagto deegaanka Amhaarada halkaas waxay sheegeen inay iyagu difaacayaan ee sidoo kalena xoogaa gafaana ay la dagaalamayaan laakiin arrintaasi siyaasiyiin far badan oo Itoobiyaan waxay u arkaan arrin nasiib darro ah waayo nimankan markii hore qorshahoodu wuxuu ahaa inay Oromiya xornimo gaarsiiyaan ama dalka Itoobiya qaabka iyagu u doonayaan Oromism wax la yiraahdo inay ka hirgeliyaan laakiin arrintii way garab mareen oo waxa la leeyahay sida xogtu soo baxayso nimankan oo wal eed gabi ahaanba waxaa gacanta ku haya Abiye Axmed iyo sirdoonkiisa ayaa gacanta ku haya meeshii kolba loo baahdo ayay ku jaheeyaan kolba meeshii loo baahdo ayay ku jaheeyaan dawladda culays uga yimaado ee dawladda culays uga yimaado tusaale waxa kugu filan ba hadda Oromada qorshaha ay wada ee ah in ma garanaysaa dagaalkooda nimanka lagu magacaabo oo wale ay wax dhal wax ciidan ay hayeen ay isugu geeyaan xadka ay kala wadaagaan Amhaarada Amhaarana waa la soconaa oo afayaru hadlay waxa uu sheegay muuqaalo la soo bandhigo TV-gooda taageera ay ku soo bandhigeen kumanaan ka mid iyagoo sheegaya baaq ay dhawaan direen oo qoomiyadda Amhaarada dhalinyaradeeda iyo waxgaradkeeduba cid kastoo quri qaadi karta inay iska soo xaadiriyaan furimaha hore oo si ma garanaysa dagaal loogu qaado ama nidaamka xukunkii Abiye Axmed meesha laga saaro marka arrinta waxa weeyaan lagu tilmaamayaa ninka lagu magacaabo shido inay arrintan ay isu beddeshay arrin qoomiyadeed oo xataa siyaasiyiinta EBRD waxaan jeedaa EBB ka wada tirsanaa xisbigan haatan talada haya dalka Itoobiya ka wada tirsanaa ee qoomiyadda Amhaarada iyo qoomiyadda Oromada lahaa xataa si weyn bay u saameysay kala shaki weyn baa soo kala dhexgalay
انفكاد ايو محان كون راهي كالاقوقب ايو ايو شركة لقون القورية ويقوم يدوه كاليالا يان ايا سورنح قلي وانا مدى كنتي ان ودامادا ريه قلبيتك اي ولا حوق ان كموجينا يليهين وحان كبقينا اتوبيا ان اي ادقا اللامان لابد قوم يدوه امحارد ايو ارامد ايو سيدي هوتوغ ايو توتسوغ ان ادقا اللامان و اي نك اسكاليغان ومنشال اي مقرن ايسا اي اسكالات دالان مدى اللابات وحاكرو ايضانا نصيب دركو اي كوت المامي قولادا ريه قلبيتكو إن لبدا ورباهينود إن لبدا قوميود أي كلاليهين إن السي وين أبونبون إن يان قرامو قرادا كلا إني عدويهين وانا وحي ودن كاسي روان دكا دعاي محانكو داها دوري ساقاشنكي و إذا عدو حالي داها دا حيلقا سجرتي بابا يا لصفنا إذ مقرنا ساي ميد كم إذا لبدا قبائل كود دقال لما يديقان كاسي مركا وحويان إتوبيا وحي كوسي سعوتها قدر إيه قدر كوسي سعوتو أي حدانا مور قبل إيقان با بالدبلوماسية ده ما مدوا أفريقيا ما يغلبوا وحقوا أرديسا سيدي الصوماليا أي وجهه للهين بد يبرم يقول أي قفصته كورنيل أبي مركو حقوق قفصته هذا اللي حسنه تشوغا يقدره وحوش شاقي إن أرمضان محاكو دا بوراها سهران أي سم بوراها سهران إن إنك لغو مقع عبشيبو بوراها ما سهران أيام بلو قوميود أرمض قوميود أرمض وإن يقول هشو وإن يبد هشو وإن يديغان هشو وإن هي يديغان هشو حتى الدجال كان كسر على جبل كسيتي ما هج الدجال أي ود عفرت والدجال أي ود معه والدجال أرميزه والدجال لودون يريسي بدأ الوقف صدو وإلا مجرنا ساي عفرت الدجال جيبوتي إلى يكو الدجال مجرنا ساي ذلك إريتريا إن سكوب حيانوي مركا استراتيجية إن دل عنه وأدم ذكرنا كوي الله بعثناد إن كين دل أيه إثيوبيا كي يقرض أرمغو أيه ودا مركا بالإثيوبيا ماش أي كوران يمش وجارو ayay mu fiirinana laakin Itoobiya dhaqanna ay jirto ninka lagu magacaabo shiro ee waa baadsan tahay faragudo waa dhab Itoobiya inay wadada burburka cagt saartay hadana xal waara ay imanin umarta xogagan gacmaha ugu koodu galay ayna qodhigoodu ayna baasha dib u soo dabaalin korreelkan uu istaageen oo miiska wada hadal kala suuban inkastoo ay galbeedka ay duubaysiinta ku soo magalada si caasimada dalka Itoobiya ay leeyeen ee wadada lagu xasilin laha anaga ma gacantana ku jirta Itoobiya anaga oo leeyahay maamul jirin kornalkan daada yar ee maartay dalka dagaalku u horseedayna anaga ka qabanayna welina wada hadalada iyo wada xajoodku way socdaan kornalku ee adkeentan badan u sameynayna gabi ahaanba iska inay tiray colaada gudaha dalka ka jirtana waa cadaadiska maartay qolyaha hormada ay saarayaan leeyeen halkaas marana ina ka tagin qolyahana ee dagaal maan ku noqonayna inkastoo asagu dagaal uu ku qaan gaaray welina waxa dagaal la kursaday welina oo dhibaato weyn ba admadeen u hayna soo kala xogga faaro ee ka dagaalamay deegaanka amaarada muqaala iyo baahiyeen tababar ciidan oo ciidan badan tababar loo soo xiray oo dhalinyaro aad u daayay lagu sheegay ugu yaraan inay gaadhayaan adu ciidan ahaan tiri ahaan way badnaayeen ugu yaraan xusha dhowr iyo toban kun oo ciidan ah in ciidanka muqaala la baahiyey laakiin dhalinyaro aad u daayay oo 16 jir ilaa 40 iyo dhowr sano jir dhalinyaro ugu badan tahay ayaa tababarka lagu sheegay ayagoo uga maadceliyay dhalinyarada deegaanka amaarada sidoo ugu heelan yihiin inay difaacaan xukunka abiina ay meesha dhaafiyaan Itoobiya soo dhalay qaaday hawl sheedan waad tagtay ee faragudo markala ayaan dib kugu soo laabanay waxa tagayna magaalada jigjiga caasimadda dowladda Soomaalida maalmaha shalay waxa ka dhacay shir gurul goboleedka Igaad ee halkaas ku yeeshan oo lagu magacdaray ka faa'iideysiga biyaha dhulka hoostooda mar inkastoo ilaa badda laga hadlay shirkan Itoobiya ayaa soo qaban qaabisay gurul goboleedka Igaad oo ka soo qagalay Jabuuti ka soo qaban Kenya ka qagalay ee waddan ka wadamada badan Soomaaliya bas kan xamuqan sidoo arta arin looga hadlayo ee ma artay oo dowladdu iga si loo hormarin in dowlad Soomaaliya ka soo dhex muuqan horto waa arin nasiib darro ah weeye in Soomaaliya ayna ka soo qayb galin meelaha wax lagu qaybsanayo meelaha ee lubigreynta ee Itoobiya ay ku doorayso inay magaranaysay ajendaheeda gurracan ay waxa ku jira oo la geeyay in la yiraahdo waare oo aad u dhalil sanahay arrimahan intay soo baxeen gobolka Igaad ninka lagu magacaabo waare oo ka gaabiyay Itoobiya dabceedii markii hadda ay magaranaysay arqorsho soo baxay wiilkii oranka ay agaasimka ka ahaa ama xogayaha ka ahaa ninkiiba aad isaga magaranaysay wuxuu doono malmal u qanayay arrintaasina Iswaaciil Cumar Gala asan waban ogeyno waa cadaw ummada Soomaaliyeed odaygaasi gaboobay 80 jirka laakiin waxa weeyaan waare oo nin aqoonyahana oo kamid aqoonyahanka maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya farakutirska ah waxaan leeyahay aad buu uga gaabiyay arintaasi qeyladaanteeda iyo inuu ku dhex dagaalamo urur goboleedka Igaad urur goboleedka Igaad ma qalayso waxa sameeyay dawladdii kacaanka Alla u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre ayaa sameeyay
ayaga ma garanaysaa isu keenay ayaga wadi jiray ayaga gacanta ku hayay ayaga ma garanaysaa waxay doonaan farti doonaan qur jireen laakiin burburka Soomaaliya 30 sano ay burbursaneen ayaa looga faa'iideystay marka harto halka waxaan u marinaynaa fariin ah ninka noogu jira ee maxaan ku dhahay ur goboleedka Igaad waa waare waare inuu sabkeeyo waare inuu sabkeeyo meesha mushaar looma joogo waxa loo joogaa dalbaad matalaysa qoomiyad idil oo Soomaali la dhahad matalaysa ummad idil oo ma garanaysaa muslim oo maxaan ku dhahay ee jiritaankeeda dulimaad lagu yahay baad matalaysa marka waxa la rabaa inaad nin adag noqoto laga rabo xiniyahaada fuusho xasan sheekhna waxa leenahay marka aad qof magacaabayso in aad ma garanaysaa qof aqoon u leeyahay haddii waare aqoon ahaan kuma dhaliilayn waa nin aad u aqoon badan weeyo hay'ada fara badan iyo qaabka ay wax u socdaan ma garanaysaa nin fahansan weeyo laakiin nin aad adagoo meesha ma garanaysaa ka soo bixi kara ayaad moodaa inuu sanahay intaas waa intaas Itoobiya waxay leedahay khayraadka waa in urgobeleedka iga laga wada faa'iideysto shirka ka dhacay magaalada Jigjiga shir baa ka horreeyay oo ka dhacay dalka Kenya oo lagu soo qaaday Soomaaliyana waxaad moodaa shirkaas inay si uga gaarsanaysay baad moodaa laakiin waxa ay Soomaalidu ku maamaraa gabadh aamuska lagu meherayo naag haddaad aan ku guursado oo ay ma garanaysaa ka aamusto meherka waa lagu dhajin meherka waa lagu dhajin waligeed unbaa la weydiisan waligeed unbaa la weydiisan xaalad ay ka tahay weey laakiin hadii ma garanaysaa ay Soomaaliya sidan uga aamusnaato waxaan ka hadlaynaa lugahay iyo waqooyiga Soomaaliya ka hadlaynaay Muqdisho iyadoo qurxoon urdiisa la arkay Itoobiyaanka oo ma garanaysaa ay ormadii afka guduudneyd marka Soomaaliya waxaa laga rabaa sideedaba dawladnimadu faham bay rabtaa inay Soomaaliya guntiga dhisha isaga dhigtaa ayaa la rabaa oo in wax iska difaacdo ummada Soomaaliyeed waxaa la yiraahdaa marka taariikhda dib loo fiiriyo geeska Afrika ummad ka dagaal yahaysan ma jirto ummad ka dagaal yahaysan oo kala hin badan oo kala been fiican ma jirto Itoobiyaanka aad arkayso ee ma garanaysaa ma ciise ayagoo ka midnimo badan inta oo ka wixii badan oo ka dhaqaale badan yaa wiilal yar yar oo deegaanka Soomaalida ka dagaalamaya ayaa abaal koofo ugu shubay marka sideedaba nimanka lagu magacaabo Itoobiyaanka waa dad aad u nugul weeye ormada maanta hoggaanka dalka Itoobiya u haysana way ka daran tahay waxa la yiraahdaa ilaahi waa adil weeye yaani qoomiyad walba ama ummad walba markuu abuurayay waxa weeyaan waxba ku laaday ummad walba waxba ku lanay hadda tusaale ahaan jeynaha waxa lagu leeyahay wadanka jeyna marka tagto shido dadka faraha badan ee bilyanka waxa la yiraahdaa waa 1 bilyan iyo 400 oo milyan baa la yiraahdaa bulfaso waa 1 bilyan iyo waliba milyan way ka tageen bilyan bay tagay gaarin waxa lagu leeyahay dadka noocaas ah dhowr xaalay ku caana maaleen ku horto waa dadka simaqra heerar dibadna ma aha heerar dibadna ma aha qof walba nidaamka dawliga uu u hoggaansamo shuruuc uu hoggaansami nin walba shaqadiisa gurigiisa xaajid wixiisa uu yaqaanaa laakiin waxaan ilaahay dawladda ma aragtay xog yar dibadan oo dadka muslimiinta ku nool ma garanaysaa wadankaasi ayay cabursaa marka haddii dadkaasi ahaan lahaayeen heerad dhibeed balka waran dunidii kharibi lahaayeen hadda ormada waxaan ka wadaa ormadu waa 4 milyan ama waa 10 milyan baa lagu qiyaasay iyo 10 milyan bay sheegtaa laakiin waa 4 milyan 4 ka ama 4.5 milyan waxaa ilaahay ma garanaysaa ku lanay wax la yiraahdo kuwaarati la'aan tayxumo hadda tusaale rabaa inaan ku siiyo nimanka hadda 200 kun oo awaleed ay haysta maxaan ku dhahay jabhada haysta ee adisaba dowladkeeda maxaan ku dhahay isaga iska tuban canjeerada ku cunaya ee oromiyaan xoreynayna intay subax ku dhardhaaraan adisaba laga kala guuree ma qabsanayaan ee meesha uu baafaan lufteeda ku hayaan ee ma garanaysaa khaaqtufta ku haysa marka waxa weeyaan hadii oromanaasi ee ay isku daydo inay Soomaali sideedaba inta gudaha u gasho ay ama kala dhantaasho ama midnimadeeda waxayso ama magarada ragalbeed ayaa dabada ka taagane wax weyn uma suuro galiso Soomaali waa dad lahiin leh waa dad dagaalama waa dad ma garanaysaa macna la weey waa dad he macna la waa dad macna ku fadhiyo weey marka Soomaaliya burbursan iyo Soomaaliya ma garanaysaa nidaamka ka jira jilicsan yahay orma af guduudii ha ku khatalmina xukunka EBRDF ee TPLF ay hoggaaminaysay ee hadii ay bay ku sameeyeen ogol yahay ma garanaysaa hadii ay bay ku sameeyeen ogol yahay dadka Itoobiya hoggaaminay oo ka midnimo badnaa ayaa ma garanaysaa hadii ay bay ku sameeyeen waxba ka qaadi waayo marka orma oo kala daadsan oo amxaarana diidantahay TPLF na diidantahay macna ma yeelo macna meel ma keenayso marka anigu waxaan leeyahay ka waantooba dhulkiinu ma hayaa hay'ad deeqo ee waa maasanta Colonel Farogodo ee weli dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku jira laakiin si midan shirkan igaad ee dad Soomaali su'aalo ka keenay ee comment badan ay soo qoreen waxay sheegeen laba xaalo ee dowladda Soomaaliya aan u suurta gelin inay ka mushaaleeyeen mid waa mid oo ah inay deegaanka Soomaalida ka degaan magaalada Jigjiga laakiin xasan waxa la yiraahdaa teeramkiisa oo la tiifar maajikoreys uu Jigjiga ka degay waqtiga Cabdiilay
halkaas waxa la yiraahdaa meesha uu xukunkiisu ku waayay Soomaaliya sida weyn ay uga kacay marka maanta waxa ka gaabsaday inuu wafdi dawladda federaalka Soomaaliya ama uu xasum ka mid ah inay jigjiga ka degaan marka ay ka soo jigjiga ay ka soo muuqan oo halkaas idee loogu sameeyo qada sharaf oo meesha xaflada loogu sameeyo inay aqoon waxay keenaysaa walinay uu aqoonsan inay dal Itoobiya tahay ee keenaysaa mid kale waxa la yiri khilaafkii labada dowlad xasan maxamed wakiil sida weyn loogu baahdilay wasay dad kale ay soo qoreen qayb ka mid ah wasay adsoo sida weyn loogu weerar loogu baahdilay ayadana inuu Itoobiya marka lacagta dhigo maadaama Itoobiya waa fursad dahabi ay ka dhuntay oo ay dabcaan ama inay xiraan ama inay shirar badan ayna ka qayb gelin way ku cadaadiyeen waxay ka baqeen dowladda Soomaaliya hadday mar kale fursad ay Itoobiya ay cafin weydo xabsiga ay ku ururiso sidoo kale waxa la yiri Itoobiya ayaaban shirka urgooleedka igan yaa Soomaaliya in la casuumaba meesha Itoobiya waxa wajahay meen u haynin oo inay la soo dhaweyn waayo gabeebaha airportada laga furi waayo ee idan ka baqeen halka uu xisoo kordhay dowladda Soomaaliya kulli ka hadli doonta inkastoo de hadda dhow saacad ay ka soo wareegeen waqtiga mar mugtiyad kala soo saaray ee urgooleedka igan uu shirkii soo gogo ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida farag godow ee khilaaf ka dhacay ninkii gafaydhaha man jeneraalkii liib booliska ee waraaq wado madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku wargeliyay inuu ciidamada madaxweynaha meesha ka saarayo ciidamo cusub oo liib booliska oo aad u xiriir aan liib booliska ku sugnayn oo saraakiil cusub oo meesha keenayo arintaas waxaa la yiri madaxweynaha kaysa ku noqotay madaxweynaha deegaanka Soomaalida marka wuxuu u maleeyay waraaq inqilaab oo ninkan gafaydhaha gadaal laga soo maray deegaanka gaas laga yimid gafaydhii halka uu jeebin gaaray khilaaf madaxweynaha marka buuq weyn ku dhashay iyo jilbaha madaxweynaha soo raal gelin weyn uu bixiyay ay meesha ka baxay soo lagu wargeliyay ciidamada jigjiga gobolka faafar oo dhanka uu galay inay si ka war qaadan sidoo kale taa wuxuu ee horta arrintan ka dhacday magaalada jigjiga ee sida la tilmaamayo waxa weeyaan gafaydho waxa isku dhaceen nin taliya oo taliya madaxweynaha isku dhaceen ee ninkana waa inuu dee shakhsiyad u weerarayo shakhsiyad uu arkay way madaxweynuhuna ee ninkaas aad iyo aad ugu qanacsan yahay oo maamulkiisa iyo ciidankiisa madaxweynaha ilaaliyay waxa aad ugu maartay ayuu uga dambeeya marka ninkii buu damcay inuu bedelo oo ciidan cusub u keeno madaxweynuhuna arrintii buu ka goos qabsaday wuxuu ku yiri waxaan ma inqilaab ma garanaysaa ee dahsoonba marka halkii baa adigu ninkii lagu jaabiyay cabaar muddo kadib haddana waa la soo daayay ee waana uu diiday madaxweynaha ugu dambeyn in ninkaasi ma garanaysaa la bedelo isagiina waxaa lagu yiri ilaa iyo amar dambe ee ciidamadan hadda ku sugan magaalada jigjiga iyo kuwan madaxtooyada kuwan adigu amarkooda ma lihiday ba ilaa magaalada qaranka ku sugan haa ilaa magaalada bal u kaadi baa lagu yiri xuduudahan ma garanaysaa ee kuwan jigjiga meelaha laga soo gal ilaalinay u kaadsaa lagu yiri ilaa iyo amar dambe wax amar ka qaadanayaan ma jirto marka kulli khilaafka wuu jiraa laakiin asagu wuxuu yiri inaan ciidanka kala bedelo maadaama xaq u leeyahay ayay iga ahayd oo aad buu calcalay hawshiina hadda odayaal baa ku jira kulli ee gobolka jarar ka soo jeeda in hawshii dib hoos loo xaliyana waa lagu wadaa waka aad iyo aad badan mahadsan tahay waxaa jira khilaaf soo kale dhex galay Djibouti iyo Itoobiya Itoobiya waxay sheegtay in dib uga isku sameynayso heshiiskii dekadaha ee Djibouti Itoobiya ka ganacsanaysay waxayna sheegtay in ay u baahan tahay in inta laga sii ballaariyo sidaa wartaa horta Itoobiya inay wax ducaysa ma doonayso Djibouti iyadaa horta meeshaas dhigtay Itoobiya meelaha ay qudraynayso ee ay doonayso qoomiyaddan canfarta inay ku qabsato dalkaada Djibouti qayb ka tahay istaraatiijiyada Itoobiya u dagan ha ahaateedee ninkan hadda meesha fadhiya ee Ismaaciil Cumar Geelle ee Kalgitaliska ah ninkaasi wuxuu kala dhantaalay ummada Soomaalida buu kala dhantaalay awooddoodii iyo qorshahoodii iyo wuxuudii buu kala dhantaalay waa ninka 45 soo saaray waa ninka maanka federaalizmiga keenay waa ninka ma garanaysaa wax walba oo xumaato dalka Soomaaliya hadda ka jirta ninka keenay wey waa ninka madaxa Soomaaliyeed u kala qaybinaya qabaa'il u kala qaybinaya wey marka arrintii nooca ahayd Djibouti dalka Soomaaliya xoreeyay dadkii shacabka Soomaaliya intii meesha laga daad gureeyay markii xoroobaysay dhowr iyo toddobaatankii baa la geeyay Djibouti intii la geeyay ba afti laga qaado oo saasi xornimo ku noqonaysaa marka waxaa nin baa laga sheegay sidaa kugu caanalisay iguma la hanbayne marka Djiboutiyaanka shacabka lama hadlayna maamulka sidii loogu caanalisay ugumayna habeen horta dadka Soomaaliyeed jamhuuriyadda Soomaaliyeed tusaale qofka hadda taageersana dhahay arrintaasi wada kaga soo jeedaa inta jeer ee dawladda Soomaaliya waliba nidaamkii hore intay dalka la isqabteen bal u fiirso ay dalkii kale uga hiilisay waa tira ka shan weyn tusaale ahaan kaliya iyo markii isqabteen Soomaaliya kaliya u hiilisay qaramadii midoobay markii Soomaaliya u soo istaagtay dawladdii kale ayay u hiilisay hadda midowga afrika markay fawziye xaaji aadan ay u soo istaagtay ayagana musharax bay soo istaajiyeen way ka helinayaan marka sideedaba ninka lagu magacaabo ismaaciil cumar geelin waxaan rajaynayaa in adduun iyo aakhira miday noqoto horta lagula xisaabtamo dalkiisana uma roona dadkiisana uma roona
وأضيعس جبوي له وي آمسن وي هدي تبوتي أن دقارها تعرف فصعودك على دقارها لا وإلبحي وحويا أنا أوقع ويا ردك جاتشيس كدري وي مرك وحويا إتوبي هدي دي هدي قفصة تبع وضد سوماليا وان كان حينا لكن أنا وحنا لين هاي إسماعيل عمر جيل هجان كحن هجان كأبي كحن غير تبوتي الهجان كحن هجان كواد إسكب بدلا لو حلينا الإتوبي هذا وإن ما ممكن كده قبلنا لو قدرنا كناس عشرتنا لقيت جري واجد من هذا وش هجان بدي وإلي هنا دك كده قال هنا لو قدر إليه ما ممكن أن كنا قلنا عشرتنا لقيت إما واجد من برا وحويا ما ممكن يقيب أن جعل بيصوتها بقى إتوبي وحي سومالو كم ما إتوبي أمام حرب أود أدو بيخوكتا دنر إتوبي أود أدو بيخوكتا بقى إتوبي أن كوا ألو كوان إما دسومالي إدك إسك إلين له عاوي هدي إسماعيل عمر قيل لك كلام ماشي فنية حسن شيخ بهو جامين أي ضلك الصومالية بركة ما تشفت دي بالا سيب على خلاص نقطة إتوبيا هو مركي أي كصاف فيريا إنه حال ربع شام تفرق أتصارته سأم إتوبيا عندك ها أبسوطي لأنه هم عندك حشرة ده مالك لما كان سيد هذا المحام قد هاي أنك هذا إسكميرين سيد هذا بقى لما كان عندك أبسوطي ليه هيني مرها مقرنا إساي دي بري بري يدرس بقى هاي وحبات كمالا نكي أها محام قد هاي سفير كتلك كان يكاها ما يسمعوها ninki baajada bala baajada bala wuxuu yiri markii shan kun intaan galiyay meesha la isbartiibada ay sideetan ruux mise lixdan wiil ay iga soo baxday markaas aan go'aansaday in aan Soomaaliya ka baxo Soomaalidu dagaal yahanay yihiin oo ciidankaaga kala baxay markaas aan go'aansano la hadlay wuxuu ma la sanaw laakiin ima qorsheysnayn buur in aan Soomaaliya ka baxo ma aha in aan waxay ahayd buur xeebta leedo aan hadda ku dabaashay ahayd buur marka lihiin baa la rabaa umada Soomaalida inay lihiin yeeshaan baa la rabaa oo wax iska celiyaan هاي وكا هذه بوما تسيني فرقة داودة يقول بان سيدني برامج سيشير قرية وحكو سلويني يا مركلة صاحب كي قوني وسوين ولا السعودي انا عريضة كسعونا يا المارتا يا تنكاية وقويقة صوماليا وزيكا عريمها قدها امامهم كا صومالي لان هيا كاعدة يشيس كي كود الجوورة يجي يتوبيا قول احمر مقالة السبع عاسمة دا دالكا سي يتوبيا وحكو شاقي انو يشيس كي عمسا مساعد كيسو وقاب سكريم لكن وهرقل دون ومدرون وهرقل يدو دلد يتوبيا maalood isha reserve wasaaradda dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ee kulan uu la yeeshay safiirada dalka Mareykanka iyo UK iyo Faransa iyo dalal badan oo midowga Yurub ah uu ku sheegay in maray su'aalka weydiin meesha wax marayo uu in kale maamulka Soomaaliya uu la sheegay wax Soomaaliland la dhaho inaan laga raadiyo waxa laga weydiin kara soo gabeeyaanba ee gaashaanka u dooray in Soomaaliland jiritaan geedan laakiin ninkan wasiirka arrimaha gudaha arintaas wax laga weydiiyay hawsha way socotaa weydiiyay dad Soomaaliland waxa kan Soomaaliland baa wax la wardaysay Itoobiya inay ma degdeg qabin gooni u soo aragtaa sidoo horta waa maasantahay in arintan la isla dhaxmaray Soomaaliland iyo Itoobiya soo jiitantay in wasiirkaahina waxa uu dadka dawada ka riixayo oo Soomaaliland aad ugu barashad garanayna in arimahaas gasho waayo in asaga iyo Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo Ciise Kayd oo ah wasiirka arimaha dibadda ay arintan ku dhaxrafanayo laakiin Soomaaliland inteeda kale ma ogolo in badoodii dhulkooda la qaato shalayna waxa jirtay in markab ay Djibouti diiday inuu ku xirto dekadooda inuu ku soo xirtay dekada maxaa la yiraahdaa Berbera oo markaasii siday wax sumaysan ama wax xeebaha lagu bacrimiyay Itoobiya lahayd Itoobiya iska lahayd marka maadaama ay Djibouti tiraahday anaga ma ogolin waxaan inay kasoo degan dalkeena dadka ayaa dhibaato kasoo gaari kartaa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed la hadlay wuu ogolaaday waxaan lagu soo dejiyay dekada Berbera matalan waxaa saaran qalab lagu bacrimiyay beeraha qalabkaasna markii jawaanada markabka lagu soo dejinayo inta dadka la dhaxmarsiinayo waxay qaadi karaan cudurro ama maqaarka ah ama maxaa xanuunka indhaha iyo sanka ah ayay qaadi karaan marka waa qalab kiimika ah sidaa daraad Muuse Biixi shacabka iyo dadka meesha degan oo ma naxay waa nin waalan oo maskax aan ahayn waana markabkiina waa lagu soo dejiyay shalay dhumaal dad gureynay marka Soomaaliland arrimahan isku dhaxrafanaysi waxaan u wareejinaysaa waxa Itoobiya ka dhaw dhimanayaan Itoobiyaan waxdana kama aha dantooda ay ku wataan Abiy Axmed noo ikraba inay Soomaaliland wax leedahay ay jiraan waana arinta adduunka ka yaabisay oo Soomaaliland ay naftigeeda ka yaabisay marka waxaan u maleynaa Soomaaliland iyo nimanka la yiraahdo Djibouti ay nimanka Soomaaliland iyo Itoobiya ay si kala fogaanayaan mar dhow laguna kala tagi doono shido laakiin soo lasmaday karo maamulka Soomaaliland ma degdeg qabe Itoobiya waa dad meel bilaash ka qaabila aqoonsi ay qaadan doontaa waa dhulkaasi Itoobiya ay nu ogtahay adduunka oo soo xirmay Soomaalida ay wax ka qadiid badan ma jiraan dhulkooda markaas loo soo galana dhibaato ay la kulmi karaan teeda gala Turkiga ayaa gadaal ka taagan oo xeebaha Soomaaliya lagu wareejiyay marka Itoobiya way qoosatay wadamada ay waxa la yiraahdaa safiirada caalamka ay kula shirtaa dhisaba dhammaantoodna waxay u sheegteen inaysan aqoonsi Soomaaliya u haynin inaysan hadda heshiiskaas noo sii socon karin inay ogyihiin marka waxaan wax la isku madadaalinayo shacabka reer Itoobiya 100 milyan ayaa lagu madadaalinayaa ninkan ma tagi karo bad Soomaaliya ma tagi karo dhul Soomaaliya ma tagi karo shuruucda caalamigana ma ogola adduunka oo dhan waxa ugu ballan qaaden in cod qabateen saari doonaan haddii kale arrimahaas oo faraha kala baxa marka Abiy Axmed asagaa tiisa staar sabo lagu soo galay
أردنا أرن هيرجل كرتماها من تكلا تكشعب قصوا بلدو حلو قد جيا إن إثيوبيان أيرلند إيران إن دولت فيروك سومالي أنا صوص أرتي دقنين داسي ما دام الشلي ديارة السجل جوشي سجودا دلك إثيوبيا جدال كهول عليك ديارة هواش كسو على سو تعتي هواش كسو دو شيء ونص تعتي على السبب مركا ودمانتي ضد كوي دجان لكن ده ديارة قديمة استعمال على ليري شعب سومالي إنه حلقهم إنه عليه من لو قد جيا هنا استعمالا إثيوبيان أيرلند وأه ديارة قرابة وأنت بدن سندوين ورا الاستعمال جري مركا شدوا كسا أي حالة مريسا إثيوبيا سومالي إنه حاوي حالة ده بس كبر جري وما سنت يقولوا مقرر بوساس وحكت على دقار ما كنت عايز ودحي إذا ما تبوت لنا هذا لما شيء داوع ما كنت أشبه اللي يعني دقار ما بكون بالوضع ما سيح حكت نبزو قاعد هو مركز رئيس الدجيني روح إن هو كان يحل سود قاعد تجمع ستة أو مركز إن هو حين وصل السنة من هو بسن وقبل لسن كسعودي ستاس دراد إن إذا ما أمان كأكور هلا وين كوب حين كده من هكذا سر السنة قبل عوتي وحنا نقول أنت قف شعبه قف كل شعبه نقول أعمي سرقال كتسرعين كبلنا نقول أعمي qoliyey markaas waxa la soo dagaayay meesha ka carareen oo ka baxsadeen waxa halkaas ku soo haray in hubki la dejinayay oo maamulka gobolka gacanta u galay sargaalkani way soo qaateen baaritaan ayaa hadda la wadaa sida wararka sheegayaan laakiin sargaalka maxaa la soo qaaday dhaawacmay sargaalka dhaawacmay sargaalka hoggaaminaya ciidamada Puntland waayay oo markaas meesha tagay oo nimankan markay dagaalka inay dagaal galeen looma maleeynaa ciidamada BNPSF marka dagaal inay galeen looma maleeynaa sida marka dagaal galeen xabad ay bilaabtana sargaalkana ku dhaawacmay marka halkaas Puntland inta badan waxa lagu joogaa deeqab qabiila bulan korle iskood ilaashada moogey qabiilada dugoonidiisu u weesan yahay waxa sidoo kale gaamka xidida ayaa looga dhaqmaa marka in ciidamada ay kor la qabiil lagu wada yahay oo hadana maxaa la yiraahdaa labada difaaca deegaanka waa deegaanka labada difaaca oo mar walba ciidamada BNPSF arkaysid hal qol oo badan qolada kale arkaysid BNPSF ka ama BM ka hal qol oo badan ciidamada daraawishta jooga maxaa la yiraahdaa gooni hal qof oo badan qabiilada wada badan qabiilba qayb uga gaanka qabiilba qolay iska hubaysan tahay marka taas waxa keenaysa in mar walba ay noqoto qabiil bin meesha inuu dabada kula jiro hadhowna qadiid bulaha la wada ilaashado ee gooniyo sidoo kale dawladda Soomaaliya waxa lagu eedeeyay duqeymaha ay geysteen diyaaradaha droneska in dad rayid ah ay ku laayeen gudaha Soomaaliya maxaa ognahay ee duqeymaha maalmiyo la soo dhaafay aad ay u socdeen muddo toddobaad ay isbuuc ugu dambeeyay ee waxa aad duqeyn ugu socday gudaha Soomaaliya ee waxaana jirtay meelo badan oo lagu duqeyay ilaa shabaab geed ku jiray hadda la duqeyay shalay oo markaas ay ku dhintaan ilaa 20 qof ee 10 kalena ku dhaacmeen ayagoo dhaawacyo aruna hadana gantaal kale ugu dhiftay oo dad kale ku dhaacmeen ee hay'ada xukuumadda waxay dhayn baa leeyahay dad rayid ah dadkaas dad shacab ah ayaa meesha ku jiray horta tuul meesha lagu baxay furuq leeyahay ilaada tuulo qoray leeyahay hoos tagta ay ahayd sida daraadeed ee horta nimankan shacabku way ka yara fogaayeen meesha ku jiray inay waxay ahayd baashi laakiin shacabku waxay qaad ku sameeyeen waxay u soo gurmadeen ragga dhaawacmay ayaa noo gaaray noo soo qaateen ee u soo gurmadeen ayagoo badan oo lugaynaa shacab jid ku socda la arkay oo dhaawacyada rabay inay qaadaan marka de waa waxaan isku eheelo way isla yihiin ayagoo rabay inuu gurmadeen marka la gantaal marka la soo gurmaday ee gurmadkiina gantaal kale lagu dhiftay waliba dawladdu way duubtay labada gantaal ayagoo meesha ku dhacay ayaa sidoo kale u duubtay shacabkaana uu orday meesha rabay dhaawacyada inay soo badbaadiyaan rabaan marka arintaasi ee dawladdu lagu eedeenayaa inay dad shacab duqaysay لكن مر والبا شباب شعبك وسبح جنا قابل لوكال أمريكا. أنت عندك استوى قرب سنة سيرت وقاعد حق بيقول هذا. مركز جيت يكش راي نور شباب كل جودي أحيانا وكنت هالك ركود عاي لكن جرمت كي أي حلم وقولي وقاعد إذا كسي هو شعبك حتى حبذا الجرد ذي أي جرب واحد مو جرم ذا مكان الشباب حبذا الجرد ذي اللي لعبته. كيس تاجو يا مركز. كيس تاجو مركز وشعبك إنه جرم ذا بديدا ينبا أو أي جا بديدنا أي جا سيرت بديدنا مع الجاري جودي جرمنا مع الجيت كذا نكنت هالك الجرد فت. مقالة ستوس على صوب بندق أو تلفش قرك على صوب بندق هذا نسا دوبت مركز. إنه حد رأي مثلاً بريان دكان تنا صوبه تلاقي ضد شعب كدولته أنا كله حتى كور ورسته ما دام ضد كان أي ضد دواته وضد شعب كنا أي ضد المنور ضد الفريق أو واحد دواته عن جسر النشيدون. هو ما تين حالا عشا وفرق قد يجوني برامج كسي شعر قرية ما يلفق نجارسية حالا ها جيس كا مرة مرة كده بيسو وين أي يسوس وترى يعني تو بيد قال له علوس أي ولك سعر يا وقوي جاسي هذا حقوق فار يا أول يا وهجمة حرين تورمي يا كنت قال له ميان meelan sida ugu fogaan ee sabab oo xuduudka labada deegaan waa deegaanka xamaarada iyo oromada deegaanka Soomaalida Mustafa Xamed Umar ayaa ku sheegay inuu inqilaab wada gafaydhe talaabo culusna uu ka qaadi doono iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu guux weyn ka jiro Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ka qayb galeen shirkii igad ee ka dhacay deegaanka Soomaalida barnaamijka sheesha garay meel fogna Garcia Xasan Sheekh Maxamed Dowlis ee ay badan ma ayaa loo wada ayadoo golaha wasiiradu ay gabi ahaanba ay safar ay u kala baxeen dalkuna uu wajahayo xaalad aad u adag Soomaaliland hawsheedu ma sahlana Itoobiya ay dabardaysaa Itoobiyadu waxa mudaba inay meel banaana wax ka qaadan doonto iyadoo dhoosha la iskaga wada qoslayo barnaamijka sii sheer garaya meel fogna Garcia inta barnaamijkan barnaamij lama idaa ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.